dhammaystirka heshiiska galmudug oo lagu midinayay ahlusunna waljamaaca iyo galmudug oo ka dhacay xarunta buuse mareeb oo ah xarunta maamulka galmudug waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyneyaasha maamulada hirshabeelle koonfur galbeed iyo puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya iyo kan galmudug shirka dadkii ka soo qayb galay ayaa dhammaantoodba waxay ku celcelinayeen in la gaaro heshiis ay ku mideysan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada galmudug islamarkaana la mideeyo awooddooda sidoo kale madaxa xukuumadda sheekh mashaakir cali xasan ayaa wuxuu sheegay in mideynta galmudug ay wax walba hurayaan islamarkaana ay xoojinayaan heshiiska labadaasi dhinac waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aad muujiseen madaxweynaha galmudug mudane axmed ducaale xaaf iyo aniga oo maxamed shaakir ah inaan u istaagi doonno inaad dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno inaan u istaagi doonno inaan ka ballan qaadno in ummaddu gacmaha isqabsato walaaloobaan midoobaan wixii horena caf allaahu canaa salaf la yidhaahdo sidoo kale axmed geele ducaale xaafi madaxweynaha galmudug ayaa wuxuu sheegay in isagu awooddiisi uu qeybiyo si loo helo heshiis buuxa oo helaan dadka reer galmudug maanta waa maalin aad xusuus u leh waa maalin aad iyo aad aniga maalintii lixdankii markii calanka la saarayay magaalada gaalkacyo ubaxa ninkii u dhigay baan ahaa sandigii nin la oran jiray tuurdi ee buurdibi ayaa sandiga ka ahaan jiray habeenkii calanka qofka u dhigay baan ahaa markii calanka soomaaliga saaray maantana waxaan rabaa kii galmudug in layla saaro oo waxaan rabaa in maanta midnimadii soomaaliya la horseedo madaxdii ka qayb gashay shirkani oo ka socotay baasha caalamka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si daba looga wada shaqeeyo midnimada galmudug iyagoona sidoo kale cabiray in loo baahan yahay in haddii galmudug ay heshiiso deegaanada harsan laga saari doono al-shabaabka ka taliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay si dhaba kaga shaqaynayso heshiisiinta dadka soomaaliyeed islamarkaana heshiiska maanta ka dhaqangaray magaalada duuse mareeb ee xarunta galmudug uu tusaale u noqonayo sida dowladda federaalka soomaaliya ay kaga shaqaynayso heshiiskaasi heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli usoo hoyatay keliya ma aha galmudug ee ummadda soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed waa mid albaabada u furtay nabadda wadajirka iyo wax wada qabsiga reer galmudug mudanayaal iyo marwooyin heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac oo ugu horreeyo madaxweyne xaaf iyo sheekh maxamed shaakir waa mid labada dhinac ay uga tanaasuleen qayb ka mid ah xilalka ay hayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa markay soo dhammaatay munaasabadda heshiiska waxaa bannaanka hore ee magaalada la suray calanka ay ku midaysan yihiin galmudug iyadoona dhammaan beesha caalamka iyo madaxda galmudug ay markhaati ka ahaayeen calankaasi cabdiraxiin cabdulaahi honkeble t v magaalada duuse mareeb xarunta maamulka galmudug